waa shabeelka Afrika waxaana kaga duwan yahay midka ku nool qaaradaha kale sida Aasiya xagga sayska oo midkani waa uu ka yar yahay waxaana afka qalaad loogu yeedhaa leopard waxaana ka mid yahay kuwa loogu yeedho bikaatiska midkani qaaradda Afrika waa uu ku badan yahay balse waxaa dunida aad ugu yar midkaas oo Aasiya oo kaliya ta ku nool midka loogu yeedho tigerka Tigerka iyo leopardka labadaba dadka Soomaaliyeed waxay ugu yeedhaan shabeel mana jiro intaynu ka ognahay meel lagu kala saaray ama magacyadoodu ay ku kala duwan yihiin waxaana labadaba magac guud loogu yeedhaa shabeel waxyaabo badan waxay ka matalaan bisadda tusaale ahaan kolka qooqan yihiin ama isa saaranayaan waxay ka matalaan bisadda waana sabab ka mid ah sababaha loogu yeedhay bikaatis haddaba halkan waxaynu ku arkaynaa ama aynu ku baranaynaa habka isa saarashada labka iyo dhadiga shabeelka qaaradda Afrika waxay waxyaabo badan iska matalaan bisadaha iyo sidoo kale libaaxa oo isaguna ka mid ah kuwa loogu yeedho ama lagu magacaabo bikaatiska